habara waxa la yiri raali ahaan murki hore si xor u dhaqmi jirtay ah waxa la yiri nin gaal hooyo nin gaal ha yimiday oo naagta u toog u tagaba kumi uu sii hay waxay tiri intan gabadhay gaal waa imaa weysay hadaan oo gabadha maxaan kalam intan waxay fidi kara waxay fidi lahayd ma dhin qof ila talisana ma arkine haddana indhi talaa ku subax xifiye kutubaha hala xifdiyo waxa kutubkan la xifdin oodan xifdina al ilmu ma hawati suduri la ma hawati suhuf walak wala lama dhihi jirin kutubkan aan akhrisa korkana kama aqaano kutubaha korka laga xifdiyo kutubaha korka laga xifdiyo sheekha aan shaabu kar xasan maalima ilaahi kar aad noqdo marka xifdiga asuu ku boorihaaya ana isku boorihayna anigu dugsi aniga macallin quraana sideedaba sheekh ma ihi mudarris ma ihi maalin aro dugsiga jooga ah waxa ii yimid nin oo la dhihi jiray waagaba waa joogaa cibaar xuseen gaabuu leeyraaho ilmahayga abtigoora igaaro wadaa wuxuu wari igaarkan alfiye igu akhriyo waxaan leeyahay alfiye ma aqaano waa idin dhamaystiraa waxaan ku keenaa hoor alfiye duubanaan ku keenaa hoor waxa uu keenaa 70 iyo lama ajal oo sheekh abuukar allah ka raad noqday alfiyadiisa ku duubanta waxaan ila kan waa arkaa ku kala duuban ma jiraa asugu wadaad kale hadar ii keenay wadaadki kale waxaan ka dooray sheekh abuukar ka dooray asugu nin cajiib ah alfiyadeen la xifdiyo aan bartaqaana ragii waxaan ka soo diyaaray alfiyada waxaan ka soo diyaaray muuminahan ka soo deeray war amay amay go'da ha biri waxaad akhriyso way saaro way ku jirtaa ilaa wuxuu waa cajalo la isku mahubay ilaa amarkiis ma dhama iga ma gooyo sidii aan ku dhameeyay marka asugoo ku subaha ha waa dhameeyaha asagoo nagu booriyahay joojiya la yiri sheekh asagoo xifdiga sheekhu nagu booriyahay aniga weligay wajigiisa soo ma fadhiisan sheekh haa oo ma taqaana shamam cali wuxuu aysan hortiisa soo ma fadhiisan waqti yar oo isla saaxiibna ma ahle sheekh abuukarna darsi kama dhegaysan sheekh abdullah milaad kama dhegaysan sheekh maxamed kulliga oran aqyaarta soo dhan kutub hore muumiriyaal koor waa dhegaysan laakiin sheekh abdullah ma taqaana sheekh abuukar sidan u dhegaysan sheekh maxamuud iyo sheekh abuukar sidan u dhegaysan kuwaasna ma diidaniye kuwaana ugu batay marka shee abuukar tanan ku soo dhameey asugoo tacliimta nagu booriyahay xifdiga nagu booriyahay maalin maalmaha kamida maqaal ah ma ah laakiin masqaana lisaan xaal ahaan wuxuu wiri wuxuu akhriyay tasiirka akhriyay wuxuu wiri waxa idun aan li qiyaasi kulluma khalaafa fil baabayn xukuma rusima aw kulluma waxa idun wa kulluma khalaafa fil baab xukuma rusima khilaafa fil baabayn baabu tasiir iyo baabu shaamil tafsiir waade haydu aan qiyaas qiyaaska waa kale xuduu maxaa yeelay raxdin oo mufrada oo thulaasi afraad diisa tuma ka lamada kamida ay araahid ku jamciyeen araahid ku jamciyeen taas waxaan u qaaday ilaan qoftu waxay ina xifdisan iyadu qofta barama karto aniga hadda koor waxaan maagay ilma minhaad minhaadka soo xifiye iyo dhir marka oo ku taabseya markay kitaabul janaasi joogaan isla taliyeen iyo xiriireen war asuuba korka kama yaqaan waxa loogu feeratira asuuba korka kama yaqaani waa tashade waxaayri asuuka haye kaara aan waa macnaheena bis hadaan aqaani lahayn saas may dhihi lahayn marka sida si sheekhu waxaan u qaaday inayna sida aniga qaban sheekhu inayna qaban inuu ka fikiraan qaan marka wuxuu wiri raadin araahid markay ku jamciyeen fa'lan af'ulan inay ku jamciyaan waa la kasay wiri maxay la waxaan soo marreen li fa'lan is misaha in af'ulu marka uma had joogo kama aali wari rubaaci yasmina inay yuzalu in kaan kal anaq wa diraaci fi madin wa taanis ma adil ahrufi wa ghayru ma af'ulu fi mudari mila thalathatan bi afali yarid wa qali man agnahum fi'lan wa fi'lan ka qawl min sardan fi sin mudakkar rubaaci mi thalith af'alan wa lazamu fi fa'lan babadu uqabta waxaan yiri waxaan dayn lagama lihi kutubaha soo xifdiya uga dalleh ulajeedadiis kutubka soo xifdiya maahila kuma seen afuli jo xay uu keeni jo ma dhihi waa ka ila warbarsuga wir hadduu walba afula uu ku jamci waaye ficaalun
oo laba tuman iyo afar mufrad ay hoos teera timaado oo faaluntaan ka mid yahay walba ficaan wuxuu ugu jamci waayay markaasuu dabad u qabtay oo raxdun rihaadun u dhiiway faaluna wa faalatun ficaan lahuma waqala fi ma'aynihi liya minhuma wa faaluna illa lahu ficaan ma lam yakun fi illa mi'tilalu أو يكون مطلفا مثل فعل ذو تا وفعل معه في قباله وفي فعل وصف فعل ما هذا وقف الشيخ ها كنت بس راح في ذي أنا سيد قبته إيد أدق بما تغاني ده قبته إيد الشيخ حل لو في رتيل إسا وعوري هذا لي والب هذا لي أسف فعل وكل جمع واي وفعل حي وكل جمع واي وري وحان صامر لو فعل فعل لحب كبير فعل أو فعل وكل جمع هذا صامرنا حي وكل جمع وبفعل فعل لحو كبد يخص غالبا كذلك يدري في فعل نفس المطلق الفاء وفعله وللفعال فعلان وحصل اجرته والبح اوج الجمعي وايه حوج الجمعي فعل حوج الجمعي وايوري فعل او مطلق الفاء او فلس فلوس لرس ضروس جندي جنود فعل والبح اوج الجمعي وايه كما جمع حيث عن قياس ادهور مرك وحان ادي شيغا خيلان كتب كاد نخي فيسن علم الان وكروي هرته وعلمي ما أهملي لكن علمي واحد في سين واي أنا أقول هذا الكيد بحفي مك حفي مكر هبرا وحلا يلي خالي هذا مركا ورسيح الرقم جرتاي أو حلا يلي نين قال هاي نين قال هاي مدة أنك تو تو تجربة كم يوصي هاي وهاي تيري أنت عن جبر هاي قال وإما ويسي هذا نو جبر ومحن كلام intan wax xifdi kara wax xifdi la imaadhin qof ila tali sanama arkine hadaan indhi talaa ku subax xifiye wa salaam aleekum.